بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دمان مرت شرط كسو قيب قشي حفلة مناسبة قلن شبنتا شام عادة ألفة مرت شرفتا معلمين تا أرديدا والدين تا دمان تيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي وحن عالكن وهم بليانا يا أرديدين تتبضان تدالك سوو الدين يا معلمين تكو تعبتي با علم جاي برتين إنه إلى هاي كديجو كوي دنتو دا دي كوي دينتو دا يدل كود يدنتو يدل كبكو أنفعين له كير ولا ليال شام عدا ألفا كرنتي وحكم وغدا إسبد البلارن أو وحكو لا كم وغدا عنو وحنسيبو يا شيء إن أنا كم دها أردني لغو بلاوي شام عدا هرجي شام عدا ألفا سنة كلا بدي كوني سجال كيبان نسيب الله يعيش وحنا كلو كم دها باقي كوبات أكيد أنا شبيه شام عدا ألفا جارها قيف تاي سي تي مركا وحنا كفر حسن هاي ما أنت طبعا سنة كبعدي إن أنا كسو قيف قلي شام عدا أنا أساس كده أوجا أو ما أنت كرتاي أو سجال بقول يدور يتبع أردني أكيد قلن شبيهين ilaa wax ka baray inuu ilaahay noo siyaadiyo. Waxa kale jirta oo iyaduna laga maarmaan ah inaan xusno inaan dalkeenu halkan ka soo bilownay iyo maanta halkeen marayna ay ka fikir dheer tahay wax badanna way naga maqan yihiin oo ilaa hadda inaga xidhan amba aqoonsi amba xidh dunida caalamka la yeelanay naga xidhan yihiin. Waxaan idin kula dardaarmaya ardayda maanta qalin jabisay iyo ardayda kale qalin jabisayba cilmiga aad barateen sidoo hadda sheekh axmed ku cadeeyay sheegay ilaa noqotaan oo aad ku hagtaan dadkiina iyo dalkiinaba aad ugu adeegtaan qabyaaladda iyo qorankana iyo reehelnimada ka dheeraataan. Walaalayaal, maanta dalkeennu runtii khilaaf siyaasiya soo taagnaana gabagabadii uu marayaa, waxaana alle ka rajaynayaa inuu wanaag iyo tawfiiq inoogu dhammaado, doorashooyinkuna inoo qabsoomaan. Uuradii baa jooga, waxaa jooga muxuu ahay oo waa beri baan arkaya saaxiibka cabdisaxaaq cataash iyo ibraahim mahdi buuba isna uur hogaaminayo muxuu ahay hadda isna halkan ka kacay ka hadlayay ibnu yuusuf muxuu ahaa in cabdi gaboobe iyo marka waxaad arkaysaa siyaasadda laftigeed rag badanna inay ku soo dhiiradeen. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa idinkuna idin runtii aad noqotaan roolkii iyo kaalintii aad dalkiina kee mudantihiina inaad buuxisaan. Doorashooyinkaasina insha allah si wanaagsan bay inoo dhici doonaan oo nabadgelyo ah oo wada jir ah haddii la idhaahdo. Inta hadhayna inuu wanaag nagu dhammaataan rajaynayaa annaga ka gol ahaan wixii naga beegmana insha allah doorashooyinkaas si wanaag leh ayaanu ka yeeli doonaa. Waa idin hambalyeynayaa hore u socda cilmigana ilaahay kuwii dintoodii iyo dalkooda ku anfacalahad ka yeelo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.